Tuunjada muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Burco laga hadalhayay lacag wakaaladda biyaha Burco ka qaadi jirtay shacabka oo ay kor u qaaday ayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxay Star TV ugu warrameen sida ay u arkaan lacagta lagu kordhiyay biyaha wakaaladda Burco iyo waliba sida ay u helaan biyaha. Mise wakaaladda biyaha Burco gobolka Togdheer waxa haqablaan lagu haystay biyaha. Biyihiina maanta waxay maraysaa inay sida Hargeysa Fardhaqan la isugu miiso ay 4:00 soo dhacaan saacad ama 2 saacadood. qorshahaasina gobolka ma aha biyo la'aan gobolka ka jirtana ma aha waa maamul xumada ka jirta wasaaradda biyaha. Waxaa jirta lacagtii lagu kordhiyey oo iyadana aanan garanayn sifaha ay leedahay. Lacagtina waxa lagu kordhiyey mitirkiyugiiba waxa lagu kordhiyey lacag aanu qaadi karin halkii mitirkiyuga. Biyihiina gobolka waa gobolka Soomaaliland ugu biyaha badan. Marka waxaan leenahay wakaaladda biyaha maamulkeeda weeye ujeeddadu ma aha biyo la'aan gobolka ka jirta. Soomaaliland marka la isku wada duba gobolka waa gobolka ugu biyaha badan. Marka waxaan leenahay waa in wax laga bedelaa wakaaladda biyaha wax ka bedeshaa dayrtana waxaan u saabanaysaa booyadihiiba iyaga lagu kordhiyey markii qasabadii la kordhiyey booyadiina waa lagu kordhiyey. Dowlad meesha wakaaladda biyaha u shaqeeya iminka waxay soo rogeen waxyaabaha loogu talagelin guri kasta oo laga baxo waxay odhanayaan biyo gelin mayno. Lacag hore lagu leeyahay iyadoo wax lacag lagu lahayn dadkii wuu dhiban yahay. Mid kalaa jirta oon farin kalan madaxweynaha gaarsiinayna dadkii shacabka dalkooda gudihiisii bay qaxoonti ku noqdeen. Meel walba magaaladaanu degannay hareereheeda waxa degan qaxoontii meel ay ka yimaadeen aan la garanayn dadkii dalka lahaaya oo aan barakan cayaal ahayn oo aan cay ahayn. Maxaa ujeedada meesha ka jirta? Maxaa wax looga qaban laayay? Waa maxay dalkan? Waa maxay dadkan dalkooda gudihiisa qaxoontiga ku ahaw? Si toosa in madaxweyne wax looga qabtaa xaaladda iyada ee waxaan leenahay qolada wasaaradda wakaaladda biyaha haysata war dadkiina u naxariistaan u leena war dadkiina u naxariisto dad baan biil keenin oo nolol maalmeed ku nool hamoodinaya dadku wada shaqeeyaan. Idinkaa dowladda u shaqeeya mushaar qaata guryihiinana biyuhu waa bilaash. Hadda ma garatay kuwa dan yartaa ee dheeli leefka ku noole maalintii waxay soo helaan quuto iyagii umadkoodu rashad guud. Haddaan nahay shacabka gobolka Togdheer oo nagaga timi xagga wakaaladda biyaha Burco taasoo ah wax dee waxa weeyaan aan la dul qaadan karin ah shacabka iyo dan yartana tacadi fara badan ku ah oo in hoos loo eego shacabka waxa weeyaan ahayd laakiin nasiib darro may noqonin. Waxaan ka cabanaynaa saaka biyihii oo lagu kordhiyey halkii mitirkiyuba. Mitirkiyugu markii hore wuxuu ahaa 8,000 sida caadiga magaalada laga qaadi jiray lacagta. Iminka waxaa laga dhigay 12,000 sii socda. Dee waxa weeyaan taasina waxa weeyaan waa wax tacaddi ah oo aan dadku qaadi karaynin. Intii weliba maamulkan dambe ee wakaaladda maareeyaha cusub isbeddelkani wuxuu yimi intii maareeyahan cusub uu qabsaday uu xilka hayay biyihii culiir bay galeen. Helo biyaha si joogta ama helo markaanu helana habeenkii bay xilli dambe soo dhacaan. Sidii Hargeysaan anagu habeenadii xilliyada dambe aan biyaha dhaansanaa weliba wixii 12 ka dambeeya markaasna waa suquuq quloos ay u joogaan ayay go'ayaan iyadoon foosa la dhaansan bay go'ayaan biyuhu waa daciif. Wakaaladda biyaha dhowr jeer xaafado maareeyaha wakaaladda biyaha Burco ayaa isna dhankiisa nooga waramay sababta ay u kordhisay wakaaladdu lacagtii shacabka ay ka qaadi jireen isagoona ugu horeyn sheegay in guud ahaan Burco wada gaadhsiiyeen biyaha. Guud ahaan magaalada biyuhu way wada gaadheen dhammaan 7 IDB magaalada in ka badan baa ku taal. Hal IDB oo nimanku gacanta ku hayno waa IDBgan jaamacadda ka dambeeya waa aragtinta loogu hayaa. Wax IDB biyala idan soo saari kartaa loo imika biyo ka cabaraya ma jiraan. Magaaladana guud ahaan biyuhu si wanaagsan haddaan usamado su-aasha ahayd lacagta yaro la kordhiyey sidii ka warqabtaan magaalada 4 qaybood ayaa magaalada biyaha laga loo isticmaalaa. Qayb waxaa la yidhaahaa hawsoolo waa guryaha iyo meheradood ku jiraan. Qaybna waxaa la yidhaahdaa beeraha. Qaybna waxaa la yidhaahdaa IDBga oo biyaha IDBga isticmaala. Qaybna waxaa kiosiska meelahan dadku ay ka ganacsadaan. Waa marka koowaade waa kala rayd IDBga qaybo ka mid a lacag bayda kama qaado weli waanaan bilaabinba sida sabri imaan oo kale hawshooda imikaabanu ku guda jirnaa. IDBga qolada iyo kiosk marka hore lacagta laga qaadaa waa 50% halka mitir cube wuxuu ka kooban yahay 5 foosto. 5ta foosto waxaanu ka siinaa 5,000 shilin. Macnaheedu waxa weeye halka foosto waxay ku joogtaa maxay 1,000 shilin. Halkaa waxba laguma darin waa IDBgii. Kioskuna waa caankaasoo kale waxba laguma darin. Waxaa la kordhiyey lacag yaroo 2,000 shilin oo 400 iyo 600 shilin ay cashuurtii dowladda tahay oy wakaaladduna leedahay 1,500 iyo 4 centi meelahaas. Waxaana lagu kordhiyey beeraha iyo hawsoolka
بيرونا وقلاً بيرلي ده حاصل كنا حوالي قلاً قريها دمهرة قريها يمهرة سكتشة لبعض صار تلوك كذي لبعض أكون شيلنا أفر بقولي يلح سنتين هاي تايولي عشورتي وما كل كذي توه لبعض قيبوضو سبب تلوك كذي هنا وحوي مركورة وكالة بيوها سنة كي مكشقلها شو جوا لبعض بقول شن يعفر تنقطع شو مش عارفته وحمر كذا علي مشو صلر نمل كيدات نمل وقال دبيو واحد وارد عارك تبمي ومشين تدا قصبات مشي قال صق رعاق قصبات أنا لك هنا إم بدنا وقيلناي بل نودو ترى عند واحد بدنا كهذا لي لأن تشي بدنا ما نصلناي وحن مكا صقان ليلا وسهرت إن لوجو دراء إن تاير محمد علي قدير ستار تي في برعو